صدقوا يا كره اوي صبح عظيم صصح horaa waxa loo yiri shabeel haddaad gaadhaysid waxaa lagu gaadaa ari annagana maanta adiga ari ayaan kugu gaadhnay gacantaana kugu soo dhignay halkaanaana ku keennay warheedhe adiga maxaa isku malaysa ii sheeg inaad khatar tahayaa warheedhe haddaan adiga shabeel kugu matal shabeelkaanba meel lagu dhacay ka waran war adiga waxaad tahay dabaco dabaco oo wilibe oo biikh ah xuduudda dadka geenaysaa kadib baa gudbinaysaa maxaa isku malaysa nin aad adag oo gees ah maa isku malaysa adiga ii sheeg yaa mideeda kale waxaad samaysay carwadaad bamba ku qarxisa adiga dad badanaad baabi'isid dad badana xabad ku disha adiga maxaa isku malaysa inaad naga guulaysanaysa manag naga guulaysan adiga waxaad tahayaab iska yarba waddankeenna waxaa ogaataa buuq iyo shoobar inaad ku furi karin adigana waxaad tahay male burcad sidiisane haddoo burcad yaa maalinaa la qabana waa la dilaa adiga yaad qabane yaad se iska daynaysaa aniga ciidankayga boqolka qof oo meel taaganba qof ka mida waa ciidankayga marka waxaad qaban kartidaas ka yar dad ma joogo dadkii waa dhindhinteen dhankaas oo fiiranaa kula hadlaya telefoonka telefoonka le ma ku jirino simeed inta timid maxaar tahay qol oo qol waa dhammaadi waa la degi ijaar maale bax bax waa buuxa weli ma la degan yahay qolkaan rabo aniga lobaye ayuubta ayuubta sayti akiila ma iisoo dhiibi anigoo mahandiida anaad furaha ku sii asuga 420 qolka nambarkiisa ee gal soco laakiin 10,000 hal qol lagu ijaaray jini ma saba igaraal noqo nin orda hotelka ma soo galay see u baarmahaysa inta hotel waa khaar waa imaadaan khaarna waa baxaan ninkaan ma aragtay yaa waa carki lubaya ma arkin laakiin yaa is ahaay usi boqorada badmatii la dhahay oo luul 20 million joogo ka soo xaday yaa maxaan xaggan ka raadinaya luul 20 million joogo sidee qol ku soo gashay adiga su-aal khaldana i weydiiwaysaa aniga hotelkaan leeyahay fura bastardan wataa maurtida waa fura waa gala waa soo baxa waa gala waa soo baxa sharci daraa qolkaan inaa ku soo gashay waa qalad had maahan sharci ii sheegay aysaa waryaa hoy isii luulka hadda ii sheeg intay geysi luul ah luulke naagtii batwaamati la dhahay luulka aad ka xaddi aawi batwaamati iyo shadmaamati aniga aqoon umaleyi laakiin adiga boliis fargeet iika waa ku kasaaya ii sheeg luulka aawi intaan soo saara haddii kale ah warniyuu nable luulka aniga 1 million iiga siisa intana iiga deg muwaalan tahay odayo qarbaanka yaa imaa meesha lagu goobeyna luulkan mala socota naftida inaan khatar usoo gudi adigana 1 million aad ka hadlaysa war aniga 1 million anaaba kuu gaari ma la socota aniga booliiska haddiin u tagoon dho ninka waa kanaa waa isii hayaan 1 million abaalmarinaa liisiya dan waxay kugu jirtaa inaa iga gadatid
waa diiday hal milyan aan kaa siiyo. Waayahay adiga aniga asxaanan isameyan ka wada waa ku tuuga. Waayeel gorgortin ma gali karo. Tuugtin meesha ma taalo. Alan ku garay shan milyan. Waa ku tuuga shanta lamadu xabba iga dhin waayeel aan ahay waa ku tuuga. Waa diiday. Haya ceebeeni. Shan ayaad diibaysaa. Shan mi. Haa. Axsanto. O cash. O cash. Hadda dayin bad waa matii lulkeeda waaya afartan iyo shanta oo milyan waa go'a. Maxaa waxa sheegaysa war waa bog bahalkani bog bog maxaa bog ani waa khasaari asni waa ii khaari mi waa raxisooya ana dhawan dhawan oo dhawa ya xaaraantan yaa meeshaan u fasaxaynayso galaan faqiriinta noocan oo kale yaa goobta soo geli kirahinaareedyaashaan xumukaadan ijaashaasa aryasan barus yaa taariikh aniga dabshan haddii aan dhexgalo dabka xishoonaa iskiis u damaayo magacaygu waa barwaane karfanteedaan gacanta ayaan ku sitaa war barwaaneha lagu dhaco ama sanbarus ha lagu dharo wax iga kaa gala ma lehe faqiiriintiiaan ka baxa meesha kale waxaan kuydinaa caloosha hooyada markay kasoo bixisa boorso lacag adigoo wat miyaa kasoo baxday ya sugarta bal tartiib kaala waxaan kuu sheegay adi milkiilaha meeshaana tahay maxaad daga lagu leh wax fahasiy dabaalka sanka weyn leh sugana waxuu sheegay waraa kaal ciyaal suuqa taa ma taqaan ninkan milkiilaha hoteelkan weeye woog maare ayaa la yidhahda magaciisa mana taqaanid adiga woog maare ma taqaanaa micnaha maaran ku laqsiina wey adiga ma taqaanaa meeshaan aan joog war markaan lugta dhulka dhigay dad badaan gariirayaan ku dheh aniga amarkayga haddii la diido madaxda dalyo dhanaa inta imaadaan waa la tuugtuugaan ku dheh aniga xaa tahay madana igaraa laqo waa kugu qaldoomay heerkan inaad gaarsiisan tahay uma malaynayn waxaan ku haystay inaad tahay ciyaal suuq qashin ku dhex dhashay qashinkana kusoo dhex weynaaday markuu weynaadana wasiirada siduu dalaal ugu ahaa oo naagaha uu geynaya oo heerkan maan taaganya kusoo gaaray sadaf haddii aan ka hadlo waaba tahayba nin wasiirada rufyaan u ahaa midkaan iswaalahay oo dhan isaga oo keliya ayaa ku filan idinkaan war gala ninka aloba ay saamal fadhax halbeed oo soo ahaya soo baxbi oo nuno saa maxaway Ha ha ha!
سيتاي بكيرين نوجي جبني اي ترتيب ترتيب وصالحين دريم هاكو قولي ديه هذا عمر اسلامي سيسو دفراي ماركينا شو كسك دعاي تاس وحكا قدر لك خرشي او مخايد ماركينا انا كاني في نابي ورد اميتا اسكاتوريا يان فير سيد مبتاي شينا ميشن كسو حدي عمرنا ملاريا خد عدي اصلا اميتا انيقا اسكو مدمني انيقا سوا طهر انا شلو يعني اي اتريشي ده فيلم كاسك اتريشي ده مكسيسين قفك لما هوانيقا فيلم ما تقول بلاد اديق وريا صوصار لعكت والعك حارانا مركو حالو باهي ان لو قريو ميل دتك ويلغود هي كشكينين لعكت اني غي ديبو قصر ديدان كو شبايا بشينه دول سارايا كو سارايا ما حق قبتا قداس كبح طبعا كان كون واحد كينيسا رامو قبل ديسا شاني طبعا كان نيكو دركه تلا شاني لواتن كون او ماشان كو جيرسون حنا او تلا غلاي دنيارده حافظ دكن اي عيال كير حق السكول كود صدنا كنا هراء يعني استعمالي حفلت أيام كوس مي أنت عن قال هرتنا أنا قد سحبت هنا يا ولد غيب سنينه هاي تملا قبطة قبطة ساقبطة أوي الدولي أنت ده أنا كنت بينا هنا قبطة عم صادق دولي ترى ما هي قوة هذيك توقع الكالوريا لوق لوق مرو اني ليبك تيس فريم كو قبطا ولا سورور مركو كا دمادي اي وخي سوعد كيمب كيم وريا دان كل هادلو وخي سوعد تو غاس اي فكن انا انا كوفي تي جلي هيميا كوفي مو جرت سو مقش ليب يا خسو هاد لسه كوفي دو كو جرت هادي مي كو جرت هادي كو جري صبا لغا كون اجي لغا بريس كون نورس ديش كو جرا ديش اير صفر طما سنة وكو جيري إسبتور ليب والو سنتهي أنيقا أجيبيدان وحالقوا أي حبسي أنيقا شن دقيقة إعلين كرام شن دقيقة إنتان لقاريم عطو حنكو شيغا تحريما تاي مسوا حتاي دولي مسوا حانقا يسا هم لا هم في هاي وابو يسا بليك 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 ترحي لميه دولي لميه هم في لميه وحنكو تسيها شن دقيقة كدب أفكار إنا دي غوف سعيد شن دقيقة أنا حدا يبي لعوتي أبو يا أبو جني يا شري وسا جني إسك ريو شرعي ريو معناه خضب مسوساري ملو حرايو أفر دقيقة كودما أفر ما كودما نيدالي وي قلبي غير را عوسا كون حتى ما كودنا شن كون عملا كودما نانكولا إسك هذا لأت شبكة نتيت كجير تغولي عملي إيطاي سدحا كودما سدح كوب شايو كنكا جني يسخواي شايو يسخواشت لبا كودما لما ما هلا يدمن هل ميرونا لما هلا كدمبيا ام ايورا كودمن لا يدات هل دقيقه يا هل دقيقه مي بحال باسي وبعلال راه ما قبل دقيقه كودمن هم لا الحاصل الوقت كان كو خبتي واو دماد هي يا حي ويلكينه ويلكيك سنه قروح بدون لا هل سنت كبارك لا انا انت يقرا يا كو هذه شكل ما حوا ويلكيك حرن يا يا حرن ويلك ما نسيب ما قصه ما حواي ويشاب ياك وحر فيلكيك ما حلقوك وحري ما قصة يا ماشان كحرنا اوضيقا قلس بي حتى مرة تايمين يا مرياه يا اسمع ساسكو يلاي انا بانكو قادة حبسكا مكسي جريسي نانكو لاي شندخ كدبوك بحيسا ها اري راشين كاشعلين ما سنت سكوري ما نويتو ما حواي يا دوريا توكن اذيك ماما الله يبك علي شما توك ساحر تبليقا ايشاك بل وريا الله بيتا مصنع شرعيقا مشقين نوسا ويلقا توك معنا سوقبانين توك مركي عاركت دوار دونيسا وصخبت يا بوريا توك نفتا مركي عاركت عبس درتا يا بوردكا قيماني مساكين تانو صحرم يا محوق قلبت ويلقا ايشاك بل سكوري ما نقص صنق ايو خيليني يا ورها مصنع كوريا ويلقا عالبلد حتى انا شرعي وش خينو سهل ما حتى ما كشرفين مشارك مكو كردينا كودا وحكم سين دتكان ايش الغو يا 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 رغرو كو يا له اه وقت ورا سوق دي وحول بغرغاغه
وحورلايان وحوس باك أنت ملان سانة هذيكنا وقتها واد خود أكو رشري أكتس وأكو دخودي ويل كان اسكت سيدا تو قرفت ما أنت سوا خفت بيرد أنا أكسينا لعكت أنا كوجنا قعدت أنا كوجلنا يا أبا هاي كركور ساني رجع عمل أوسن كي يقطع تاجا ميدو ساني ورنيك سوداء أكو رخص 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 سوداء سكرين ما نوجي أتسوي نيك أنا نسكتين كمر صدي علاوات منين جوكتو يا ويل بكتين كي واحد قال شن منين لسكو قذيب مشان ملين مو كذا بال وايبة عشان تملين عنكو شجع يعني الرجوع إنه واحد لبعت ملين جوا عشان ملين لكو كت إيمان ولا يا به وأنا في عن أو إيمان له ويحسب دوي أو تملين شان ملين كسبري أتيرام تطوع أجر سام ملان إن الرجوع ده مي أوري أو يقول كتين كذا كذا فلسة إيه يا واحد فلسة يا يا عدن كري إنه فلسة إيش أكبر يا عدن كري إنه سأصل هاي أنا عدي هايو هايو أنا عدي هايو أنا وجهه ذو أسير معنا لولك فلسة ما هو في عن يشم ساعدان غريقان اهلا مه نيكا اسكيري وحنكا اسبتوراها اي قرسدي مارك شرعيقا دا اذين فيري لبدينا اسكو دين باياتي والد حرايا اساقا تمسل عن اللي حسنو محايا لي اسكو دين باياتي وحا اسلانتين مالا اساقا تو ساحا لكم مليم مقنتي انا اللي حرا سيربين اي دينك انا شاكران اني وسو وريجي ميا وان كحنقلي ارانيا سوسو سمبور شيخو بور وذات شان سانا كوردن بسو عباش شيخ سوسو قال ما حرته قال هي هذيك سو مدونه حبسينا تبع ما يحبس مروري حتى مروا ان كنت اوكي جيبك انت لعك جرت صصر كنت كنا لو كرفيها على يري واكون سيها تي علم انا لو قدي لا هاي واي مرقله انت زينو بي لايف الكيس ايجل واكو توغا هذيك قال اني مشان هذيك ما سمعت دعوه الله دعوه الله دين الله شنب كوم بلو اقو هادي موريا انا قريري موريا قيسكي لب اقرب كاقة جوغا انا اقرب كاقة جوغا ما حي تري يعني اسكري وعلي رسحب تنمذي سنو احمد تريس حالي وتنمذي سنو احمد تريس واني اللي حدي ذا دنو حاواي هادو معنى اسك دو رجع دمي معلي دعم كسي محكمة دهوسي محكمة دهي محكمة دهساري هلا اسمه ورجع لاني انا ورب شنا سمارو انا نيكان ولي جاي ماركين ولي جاي نمو ورينين لكن سوحان انا وعن ليا بناي وفي اقصو اصبعي يا اني اصبحني ما نسوع عيانك خادي اي نكتلم باركي بي انا وابحي جيني شنب خوال ملائكة اسبتور ليب شنب خوال قد تون تغيغا يا الله مريا امي قولي ليب مرنوها اسكتين اني انا تعدو يقلي قد ايبا يتكال كل ميسا زاهو زاهو خرخجح باري يوم حمد علوة حقتك سررت الدخي الدخضة لي هو عب عانها قبو وفي عيه هنا يعب معوي سكري عانا معوي أولت كل يوم حبي يا حبين أنا حبي محايقة قلة ما جوكت ذو وكش الله يساي عانا عندي عبدت يا هذا عصون ما كجرت هذا عصون كدر سابك على قناة وريا عنو قاس أنيقا لكن توسينا روي إنان أصوبيو أصو أبوكاتا ونخي ساميا أبوكاتا أفلوب إن شخ مصعهايو أنا بركيك هذا مصعهايو شرفتي يكرات دي ربطة ماركتي ميل إنا تقودالت لكن أنا أضي نوطالة مسي كذا أنا أضي نوخوين طي ماركو را أفكاق حر محيالي وحفي عنك ما بصابحان بو حفي عني أفكاق إنا وحفي عنك صابحان ويدقا دقا يسنكران اسك هذا مفي قادة هيك كوين ورياهو إنا نكو قفل لكن أضي بقروم أو إسبورك محمد جعيلو واتنا حدين أضي ركاب أولاد السكرين سيفتا دي سو بحسيه وان قبنا يا محيال وان قص بناي إنا أقول تأسقة أنا جهدان أدل وان سوكرية سو ما أقول أنا جويل كذا إنه إيجا في عيها أسقة ورهاد كتير كان أنا جمحرنا لهن ويل كان نمدل لهن على شيء غوري هتوصل أسقة إن سادو هاد لهن
soo ma ogid hadda koor mudaahiraadkii dhici jiray oo magaaladoo dhan la gubay. Weliba dadkaasayta waxba ma gaarin oo mudaahiraadkaas ka dambeeya dad masaakiina ayaa ku baaba'ay. Holac fara badan ayaa meesha iska dhacay, meel loo tallaabana ma aysan lahayn waqtigaas. anigana xaamilo ayaan ahaa, misna fool ayaa i qabatay dumaashigeena. gacmihiisa ayuu igu qaaday, lugihiisa ayuu isbitaalka igu geeyay. soo moogid midaas. akhli ii asluub eebbahay waa ku sii ee akhli laawa hayay arkin afaday awaal waa u haayaa, laakiin edab darada isku socdo leeng waa adkeysa waaye meehe. yaa ku yidhi edab daru ku socdaa? ii sheeg yaa ku dhahayne. soobax soo raac aniga. sokore ay jiidin soobax sokoreaal adeer dumaashiga usheeg nin xun miyaane usheeg waan ku baryaaleebse kaa naqatane igaarkaadib xaafada aftiinas usmadiciisa aftiinasaa haye kabarne adeer sooma fiicnid kaal adeer kaale hal mar dumaashiga ugu faaloo banikaaneeta wax laa ugu sheeg dumaashigaanga dumaashigaanga waxaad istaahilaa in xabad lagu dejiyo axmeddee moola moolaan laha waxaa la yidhi cawadii aad magijiif ay imaam ay kiciya adeed macashaasi inta burmaa lagu cunaa waa ogtaha laban daayir areer nuur waaye anina waxaan kasoo doon dharka aabahee saasha imid maxam jecelo dharka adoogaa waa kan hoo keen bal aan arkay dharka areer maxaa samaysan adi macno ma leh hoo labiskaa boot waa maashanta areer iskuree maana siinba awoota kuulayaanba hore shololob gadaal shololob hoopalowe saanaa la rabaaaa mqush kusoo daaho maxaa loo dhahaana nimankiinaaba naga daranba sidaas inaa ku cadaanaysiin maa umalaysiin cadaanhay heetay naga tahay aan saddex bilbil masquul ma gelin baraha naga dhamayn waa ku baryaa shibkan makaa ba'ay adiga yaaqay oo naga dhaaf furle amad igu shibti asbaxaya hadda ka horba shaambaad wax iga dhigtay okun aabo abo jalaqsana maxamed jecelo adeer nuuro ma iga soo qaati dharkee ayga cunin dharka ayga cunin dharkaa cuntaa ilmaha diriski xasan maxaa jira jibaata wixii xamaryaal ana siiso aruuri nuurose camal hortaa ma ku dhiibta waryaa ninkaa kan mi maxaa dhahay tuug maan kula ekaanaga wejigaaga tuugo eke laakiin maya miil egid laakiin dharkan kastoo kaaweyn adoogaa maalahayaan ka wadaa ku dhex dhacday waa kaasa aniga halkaa kuu sheegaa been aad umalaynayso dadkao dhanna way u jeedaan 18 maalmood gudahood ayuu 20 kiilo hilibkiisa ka dhimay ninkan waa u jeeda caato keliya waa 18 maalmood kiila adigoo kaleeto ayuu ninkayga calool weyn oo qabay haddana waa kan dadkao dhan waxay leen tii bisha maa ku dhacday sidaanoo caata iskaga dhig quruxeebu malayaabo stayl waayo ku yar sukar sii waxay rabta gabartaan sii tusii daabka waxay rabta daymana rabaa xaggagal xaggagal saasa ya abu kaal xagga nigeyka soo yar fiire daawadan aniga macnaha saan u cayilinaya naagtiin dhibay igu qabta daawadan xayeysiga isaga dhigtiyaan rabaa aniga inaan xayeysi iska dhigo waan kuu sheegi karaa laakiin dhib ayaad dib weyn ayaad kala kulmaysaa ma samayn kartid aniga ceel ku boot haddii idhaad xataa diyaaran anaga waa kubooda okay waxaad isticmaalaysaa 15 kilo oo basala 20 kilo oo bataatiya 30 kilo oo karoota ah 40 kilo barbarooni 2 kilo oo bariis ah 2 kilo canjeera ah haddaanba boqi rabaa halaas amaa cunaa ha keligaa cunaay si camal aniga familka dhan inaa cunaayana uma leehay waa cunaysaa waa socone waa soo laabanay waa cunay waa socone waa soo laabanay waa cunay waa socone waa soo laabanay waa cunay kadib waa caatoobe 15 maalmood kadib saanaa noqone saas me aniga xoogaa shakiya iga jira laakiin waa sameeha dhib male good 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 aman si ayaaor samee hambalyo micnaha waxa waaye waa lagu dalacsiin rabaa sidaas darteed marka waxaa rabnaa inaan waraysi kaa qaadna ma naga yeeli kartaa ha sasaan ka wadnaa aniga aniga joornaalka jila aan ka socdaa cabdirasaaq british idaadir aan ka socdaa marka waxaan rabaa joornaalka inaan kugu soo masiwir ha anna waxaan ka socdaa idaacad intii uu weyn waxaan rabaa mar dhow inaan waraysi ka qaadna kadib raadi aan ka soo dayna hadaba taay anaga joornaalka inaan rabnaa inaan kugu soo qoranno jilaha lamaha
adiga warkaaga mar horyaan maqli kooda inaa isbitaalleb iska dhigeyst asxaan samey lacagtayda isii kontonka kun haddii kale dhigtan kugu dhufaa waaaheeg soo bix armaajada haddii kalena waxaa waaye dhigta hoosta dadin kugu dhufta sankaagay kasoo daadahay baysada gacantaa furumi ama idileey kan amaan dhigsinta dhawaahoy kanfur diiqiya waxaa yeelaysaa gurigaygad gaf kusoo gashi haddana gacamaad gamaysaa waryaahoy gudahaan ku dhigaa ogowya ani maa gudii dhigayaysaa askari camal u hadla haysitaa adiga aniga askari waa ahay makaa cabsahaya askariga runta waa kanaa waryaahoy amoola gubis dhanaa gacanta laga saaraa ku nuurso waa kanaa ku nuurso anaa banaxay booyesi ma buu ekeen banaxo boyismu ekeen waryaahoy cabsha suub soo waryaahoy arag xumayow maxaan sameeya aniga lacagtiya iga maqan hee maxaan sameya hadda boliiskan aada caddeena iska soo qora ninkaas ina sii dhaxay oo gaasada dhan ninka hadda jirjiri reer raadi buburso yaan raadiyaa oon jirihaa ii sheegbo kii beesada kaa qaati baco ood ku shibtiyaa tijiriyeysaa ay bese haddaan baxa booliiskan wax kasoo qoraha waa kaa qoran yahay waa lagaa qonqori cayuubi maxaa qortay dacwada makaa qorina waryaahoy yaa ku yidhi dacwada qor ani askari miyiyo waryaahoy haa waa hilmaami waxaa waaye nin oo beesa kama qanan ah hadda inteenka jirihaa ii sheegbo waxaa waaye labo faraanti hal booshaleed iyo laba dhego iyo katiinkiisa alxaasil keeshka ayaa noogu filan dahabkana waa inaan dahablaha geynaa oo iibinaa laakiin se maanta magii karno inta berita laga gaarayo waa inaan anaga sii haynaa meelaan ku qornee saaxiibo waxbaha boodboodiyan qarso haddaad kor u turtin ma kuusoo noqonaya waa ogtaa qofaa su weeye yaa waay tuuga maalin walba anigii daba taagan aw waa helelele waa qaata aniga waa kasa ma kuu sheegqabqab tuug maxaan qabtaa jaanjarkii qab dhinaas dhabarka ilii arkeen प्यार तो बस हुआ
نظر میں ہوا یہ تو آئے نظر دل کے پاس پیار تو ہوتا ہے پیار پیار تو ہوتا ہے پیار پیار تو ہوتا ہے پیار پیار تو ہوتا ہے پیار
guri ah hoos hoos u dhig naqs hoos u dhig hoos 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 naqs naqs ha tartib hoos u dhig ha soqr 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 war salmadeedu kulay sida beedka sidaa u ilaaliya adno wad isoo tuuraysa somaha mid u tagan ma xitaaraya aqtida dhamaan bay ka taaban kulay loox yow loox dhalay iriga suural dadkan khaladka ma laha ee khaladka adiga iska leh sababtoo ah taayirada dadku ima weyda halkan adiga lacagtaada wad helaysa ayaan ku yiri goorma goorma iska bixinaysaa lacagta horta ma ogtahay lacagtu inay ahayd 12 milyan 3 milyan ka jar 9 bay noqonaysaa 9 meed iska bixinaysaa mise markan gabada siinaysaa haddii kalena mise adaanba gabigaaga waqaata ku qaata lacagtaada sida ugu dhaqsiya badan ayaan kugu siinayaa idigays aniga magacaaga bb yada faleeraha baan kuli waxaan meesha wada qudqotomana weydiin dhammaantood kalaabkan markaan imanayay 13 jir baan ahaa baan kuli halkan maaragtay ayaan waxa ku imi jiray bacaha lowska iyo lows baan ku imi jiray halkaa maaragtay halkaa kaaba dayar baan ku imi jiray odayga yaraay qadhmoonaay halkan iska lahaa inaan ku dhalay lowskayga blaash baan ku cun jiray maalmoolba lacagdii muusan jirin balse anigu hoostan ka xisaabsan jiray lacagtida maalinta muu xisaabi ma taqaana si lacagtan markaa suberkayga laaday ana maxaan ku sameeyey tuuridan aan qaado qoortaba waan ka gooyey inta bac yar kuurtay ayan iska lalaadsaday gebigeediiba ee dhegayso imika kalaabadeedu waxaa marayaan 12 kalaab sumad garan 12 kalaabna waxaa isugu yimaada cadaan iyo madow iyo noocan oo midhan dee inta xaaraaminta iska cabtana dee tiradaba kuma jirto laakiin lacagtiedaba ma xisaabin karaba waxaasoo dhanna waxaan magarasaa ilusi magaras waa iska jacaylkaaga mogta jacaylkaagu kuliya wey 9 milyan waa kuu dayn karaa balse diyaar waxaad noqotaa inaad aniga ila noolaato oo keliya bilowlubna waxaad qaadataa 9 bilyan oo buka dumaniya calashan saad ugu dhaqalaysa magarasa adduunka ila noolaawdiha wariya gabadha maxaad u sheegaysaa yaa gabdhaha noocan oo kale rag ayaa loogu talagalay sida adigoo kale jeebyada looguma talagalay iska soo daftare xaggaad naga soo gashay waad qaadataa alxaasil waxaan ahay waa la arki doonaa wax haddaana waa la arki doonaa balse hadda waxaan ku sheegay gabadhan in halkan ka kaxaynayo waryaahoy meeshan ma waxaad mooday dukaankii aabbaha ood mar badaa sidir iskala degayso iskala dhaqaajinayso war meeshan waxaan kuhi waa hodheel dhegaysa baan kuhi gabadhan walaalkeed baa khamaar laga hel 12 milyan 12 kii 3 baa bixisa
sagaal baa lagu leeyay sagaalkaa dad bixiso iska kacayso dee kuntii dambe iska kacaysaa khamaar waxaa lagu helaa khamaar ayaa lagu gudaa macnaha saddex turub ayaa gacanteeda ku jirto quleen raani iyo baaj waxaan kaliya kaa doonayaa raanida inaad gacantaa saarto inaad soo saarto macnuhi raani haddii aad soo saartid gabadan adiga ayaa leh haddii aad soo saari weysidna xisaabta sidaas ayaan kol qabnaa waah waah ma aragtaa nafsadaadibaaba khamaar la dhigtay soma aragtid naf dhamaacaa kuu soo baxday ma ogoshahay waan golahay wuu guuldaray soo maaragtid aniga guulaystay imkaanaaya yaa maxaa dhacay walaalo istaag wariya magacaygu waa abiya daaf war maxaad kaeganaysaa ninka wareeda qabta war hala isoo xidxidho maanta waxay ka bilowda dantaada waxay ku jirtaa inaad iga fogaad haddii kale waxaan kuu dariyaa meesha loo badnaa waa walaalkay iga yar laftiisa booday kadib wuxuu isku malayay inuu iga weyn yahay daroogo isticmaalo ayuu bilaabay waad yaabantahay soo maaha gabadhi tuug wiilkii daroogiiste annaga markii hore saas maynaan ahayn aabbahan aadayuu noo jeclaa hooyadan markay dhimatay kadibna nama uu dareensiin inaan annaga hooya la-aan nahay laakiin maalin maalmaha ka mid a isagoo brofesora oo shaqadiis gudanaya ayaa wadnaha laga qabtay isbitaalka intaan la keenay kahor ayuu dhintay aabbahay gurigii dowladda eena siisayna dhimashada aabba kadib way la wareegeen dowladda kadib aniga shaqa ayaan bilaabay maxaa yeele waxaan rabay waxbarashada walaalkay inaan dib u soo kabo anigana waxbarashadeeda sidaas ayaan ku dhaafay laakiinse ma ogeyn walaalkay shahaadada oo daroogada inuu qaatay qamaaray isticmaalo walaalkay waxaana lagu yeeshay 20 million oo lacaga waxaana loogu cagjuglay in la dilaayo haddii uu lacagtaas dhiibi waayo dhimashada cabsida uu ka baqaya isaga ayaa wixii ku kaliftay nafsadiisa inuu ciqaabo si aan isaga u daaweeyo deyntiisana aan u bixiyo waddo ayaan waayay qof walbaan u tagana wuxuu leeyahay waxaarta jirkaaga igu beddel waan ku siinayaa marka danta waxay igu kaliftay intaanban aniga wax dhiibi lahaa inaan aniga wax xado si walaalkay deynta aan uga gudo nafsadiisa dhibaataysana aan u badbaadiyo aniga arrimahayga oo dhan waan kuu sheegay laakiin adiga arrimahaaga ilaa hadda waxba igama aadan sheegin aniga nasiibkayga aad ayuu xun yahay marka noloshayda hor maxaan kaaga sheekeeyaa aniga guri ma lihi waalid ma lihi walaal ma lihi intaba dhagaha ayaan ka maqlaa ilaa goormaa keliga ahayd saas uma xasuusto laakiinse xoogaa xoogaa hadda waan soo xasuustay anigoo yar weliba aan jiro 7 sano ilaa iyo 8 sano waxaa jirtay habeen anigoo ku jira xerada agoonta
oo magaalada dhanna feesta laga dhigaayo, buleer labada qarxinaayo, xerada goontana ay mugdi tahay. Noloshaas mugdiga ayaanu adkaysan waayey. Derbigan ka bogda dukaan noo dhowaa ayaan buleer ka soo xaday, ciyaalkii ayaan gacanta ka wada saaray. Adiga daqiiqado ilaa nus saac waa feesteenay, laakiinse nus saac kadib askari ayaa yimid. Kadibna xabsiga ayuu dhex dhigay. Halmadii sheeg, haddii aad saradka ku guuldaraysan lahayd ka waran. Marka hore ayaan ogaa guusha aniga inay soo raacayso. Sidee? Qolanka iyo baashiga miiska ayaan kugu rejinay, laakiinse raanida miiska ayaa iska saarnayd. Baby.
shaqada ugu fiican waa qabatay adi midda ugu horeysa guur midda labaad macnaha shaqadii xumaan dhan waa iska dhaaftay midda saddexaadna wixiga ay soo celisay horta aniga macnaha xumaan aan qabi kugu maadaama hadda wixiga ay soo celisay adiga dhib ma leh dembigaaga aniga waa ku cafi laakiin midaan kuu sheegaa adduunyadan saan u weyn aada u jeedid dadka ku nool dhan rasaqooda ilaaha hayaa adiga haddii lagu arsaqaayo shaqo xalaal in lagugu arsaqaaya ron maane waxatooye ma fiicno adiga maanta haddii shaqa aad rabtid shaqa leba ay kaa hayso maqaayadaydan ku geeha adaa ka shaqeyaysaa shaqa saasaa ku haysataa iyo macalnaagbu mahadsan mudan aad u mahadsan adaa mudan adaa mudan soo dhawo ya waxaana loo baahanyaa qalin degdeg ah in lagu sameeyo adina koonka ayaa tegaysaa konton kun oo rubis ayaa ku shubaysaa walaal batrooni guriga ma joogaa ma jooga dilya soo aaday hadii la isku dhigaa baabuur kalaa la isku dhigaa mee boliis maxaa laga helaa waayda abo tuug haye kolkaa maa la gaari ya abo orya maxaa waaye kan ishaak moogi waxay yihiin ma aqaan aniga bago alagaa guwo tuugi yaroolinku ma leehay ani ilin bur cadaad eed ii qarsanaya oo iigambanaya miyaa waryaa ma taqaanaa tan bambo waay bambo antee lagu yiri kusoo gan antee lagu yiri soo qaciniya kusoo dhiibi aniga ma aqaan waxaan wuxuu yahay
boorso oo keliya ayaan soo xaday, laakiin simogi waxaan wixiyiin ayay jeesaniga ismiidaa mina usocotay maaho beledkaad ku wileed maaho. yaa idinku yiri magaaladan dad fiican kuma noolo noolo yaasoo ma ogdin wiilkayga inuu gabadhan laba maalmood oo keliya qabo kadibna shil ayay gashay lacagta qaliinkana ma uusan haynin isaga kadibna batroonigiisa ayaaba soo shubaysoo ma fiicna hadda idinka ii sheegaba marka waxaan rabaa gabadhan markay soo kacday inaydan waxba u sheegin idinka laakiin inta shimeel qariyeyna unaka calaa ii xal intaan qarin karno waan qarinaynaa adolinka waxaan inaga rabaa weji fiican oo keliya inaad u muujisaan gabadha waayahay ka tartiib. calaa kulli xaal maanta ambiyo waa ku sii karaa laakiin beri nasiibkaadaa qabtaa. deganaan wax ka fiican waa la waay deganaan waa fiicantaha ninkii deganaan diido oo dafdaftiis badatana dabaynaas ku dhaca weliba daadka aa qaadaa aniga waa kugu dadaali laakiin dayus ma loo danaanaya la yidhi doonta waa kula degtay ee dawaala dawaala sheekho. askari wejigeyga si fiican u fiiri dhidid waa ka socdaa laakiinse indhahiga elin shilaaya kama socdo aniga tuug waa ahay jeebsib waa ahay laakiinse burcad miyi oo dhulkiisa hooy iibsanaya jaab galuusku tolan ba ninkii beesa ka baxsaday dad inaas dilana macnaha ma u daahaebe galaas bii muu cawaaa ku dhashay oo keliya hooy lama dhaho dhulkaaga hooyo aad ku dhalatayna waa sida hooyadaadoo kale marka aniga wax kasta way iga suurtooma laakiinse dhulkayga hooyo inaan qiyaano lagama yaabo burcadnimaha io aamin aniga boorsaas oo keliyaan soo xaday wixii ku jirayna maana ogeyn aniga aniga dhulkaaga hooyo iyo dhulkaaga aababa inaad khayaaneyni waa amini karaa laakiin sharciga sis kugu aminaa ii sheeg caddeenaa loo baahan yahay caddeen la-aana ma lagu amini karo ma lagu amini karo caddeen waa hayaa ninkaas markii aan boorsada ka soo dhacay garabka midigta ayaan midi ugu dhaawacay waxaana macquul ah xilligan dhakhtarada inuu waleegalay si uu dhaawac isu daaweeyo gumac kaara maa cunti mase adiga waxaa cuntay xabadda jiibta ka dhacda warya hooya sharciga waxma iskugu dayaha caddeenaan keenaa haddii lagugu dayaya xataa ninka meeshiis ma isku joogaa ninka waa ka shafin boorsada aad ka qaadad bamba inay tahay waa ogyahay burcad waa moodi warcadaa tahay warcad ka heri weysiye waxaa la yidhi waa ku haysataa aniga waa ku dadaali lahay laakiin maba ku dadaali karib tawara ireebta raaxayso raaxayso buuja iga waran buuja buuja fiir taleefon ayaa kuu yaalo kabo halo yaa waayne adiga xaggee joogtaa markaan soo naaxay kadib dadkao dhan waan arkay waana ku weydiiyey laakiin meesha aad jirtid cidii sheegaysa ma lahan waqhti xaadirkan inaa ila joogtid ayaa loo baahnaa dadaalka aad dadaashay natiijadiis inaad aragtid sabama ahan caafimaadkayga adaa ku dadaalay heer sanaana maraayaa waa kuu imaanaa mar dhowan kuu imaanaa laakiinse adiga isugu booliiska dalka maanta gacanta waxay ku dhigeen nin burcada ninkaas magiciisa waxaa la yidhaahdaa barwaana ilaa ay haddana baaritaan ayay ku jiraan ninkaas waxay ku qabteen boorso ay ku jirto bam ilaa ay haddana gacanta ayay ku hayaan booliiska hawshoodana way gudanayaan bamkan waa bam khatara waana bamkii hadda ka hor magaalada
markii lagu qarxiyey ay ku lacdeen dhalinyaro badan iyo weliba caruur badan iyo weliba duqow badan dadkii oo dhan ayaa ku baabaay bamkan ilaahay hadda waxaa la isweydiinayaa bamkan meesha uu ka yimid iyo habka uu magaalada ku soo galay hadda baaritaan ayay booliisku ku kadi jiraan wixii akhbaar annaga nagu soo birtana waa idinla soo socodsiin doonaa dhacay aad iyo aad ayaan u xumahay maxaa yeele aniga kuma fikirin warsadaan gacanta ku wato inay ciddaygi soo haweysanayso si markaan laga qaadanayo balse marmarka qaar way dhacdaa gaashaan arrintan oo kale gaashaan le rumaanta agteena muhiimaad ka tahay weliba ururkeen xumun muhiima ayaad ka tahay hadda dhiidka adiga kaa baxaya inta uun dhul ku dhicin ka hor ayaan dersin dersin bamba annaga aan heli karnaa laakiin dhibka jira wuxuu yahay adiga noloshaada noloshaada khataray ku jirtaa haddii aad doonayso sharaftaada sumcaddaa inaad badbaadsatidna ninkaas inta cabsiga ku jira waa inaad dishaa maya maya waxbaa ka baqan aniga hore ayaan ugu baarantegay canugaas xoggaa sidaan ku qaarijin lahaa waa ka baarantegay magacayga waxaa la yidhahdaa tori haddii aan ku fasirina waa jijibiye aniga qof aan gacan u qaado fiyowaada lamaba sheegin runtaqorya yaad u shaqaysaa yaase ku soo dirsaday ma sheegay ii sheeg bamkan xaggeed ka keentay inteed ka keentay yaasa ku soo adeegsaday sheeg ma sheegaysaa mise lafaga shiida dhagax maad jibidoosa labiskaaga waajibkiisa ayaa amus labis ma adeegsan aniga garuun oo keliya ayaan adeegsaday ma fahantay lobuun shadiidi miisoo jooji warya ogaaw tuuga bicnasi yahay bini aadan sidaadoo kale bini aadan haddii uu yahay dembiyada noocaan oo kale muusan geli lahayn dembi ma ku cadda wili diifa ku dilay see way waa ku cad yahay haddii uu sheega waana ilkaan ka daadinaa afkiisa asiga ayaa ka qaranaya horta adiga kiiskan ayaa kuu dhiibi jildil ma ku suubi karta kiiskan anaa liga dhiibi kiiskan adiga hore waad u haysa balse hadda aniga ayaa la xilwaray yaa kuu dhiibi ii sheeg yaa kuu dhiibi jawaab haddii aad u baahan tahay gaashaan laha u tago orod orod socon ku dhah aasoo madaray orod gaashaan laa ka soo xaqiiqso balaayaha ayahu maxaa naftaad u socinaysaa war dembiga iska qiro haddii kalo ahayn si xun ayaad u dhimanaysaa intaa cad qaba sidiisaba ma duloobo barwaanana maaha qof geeri loogu cagjugliyo oma waxaad ku il adeegaysaa weli kiiskan maxaa laiga qaaday nin burcada oo dilaa ah oo wax walbaba samaynaya ayaa saldhigaa ku jiray adigana dembigii meeshaad ka soo saari lahayd naxariistaad u samaynaysaa been waay oo maxaa been ah ninkaas boqolaalo kiis ayaa lagu hayaa inuu wax dilay inuu wax dhacay inuu weliba wax kufsaday marka haddii lacag loo sheego burcadda ma ku biiraay maadlaada qofka noocaasoo intaasoo fal geysanaya haddii lacag loo sheego inuu burcadda ku biiro maxaa u diiday ii sheeg burcad ma aha taliya ninkan oo malaha ninka burcadka wejigiisa ayayba ku qoran tahay war booliisku weji ma fiiriye falkaas markaas ayuumurcaddu maa anaa si fiican u kisaa haddiiba aqoontaadu ay tahay midda waddanka lagu baabi'inayo taas mid aan kaa yeelayna ma aha meel kale ayaad dadayaysaa waqtigayga qaaligaana ha iga cunin waad iska bici kartaa hayasbator su-aal kale ma qabtaa ku sheegi Thank you.
toore toore lafa u jajabiya dittoor kabi kara haba yaraatahay ma jirto digniinta ugu dambaysa ayaan ku siiyey ka faa'iidaysan kuleh waryaadii waxaad qortaa 20 February saacaddu markay ahayd 4 saac dable shandi inuu uu ninkan rabi raashin inuu u keeno raashinkii markii uu keenay rabeena uu shan ilkood ka daadiyey baal fiirant u kala taagsada hool yiri markaale maxaad la cadaadaysaa qor ilkaanka haddaa tin dahaban kugu bedelaan kudha daab qor shandi qiliisa waxa gudaha ku soo galeen isbatoore kandi iyo toore waliba ninkee dambiilaha wuuna soo weeraray markuuna soo weerarana wuxuu gacanta ku dhigay bistooladii toore markaas ka bacdina dabla meesha tagnaayuu qaadaadka intaas kuma ekaanin xabadda labaad isbatoore kandi ayuu garabka kaga dhaawacay isbatoore toore ciidankiisoo dhiiggooda la daadinaya markuu arkay waa dulqaadan waayey kadibna naftiisa ayuu baxar geliyey ninka burcadka ayuu bistooladu kula dhigay wuu ka xoogay isagoo naftiisa badbaadinaya ayuu ninka burcadka ahay madax ka toogtay Yeah!
idin lahayd maxay tahay ii sheekiyo ku soo adeegsaday waa kuma qofka adiga ku soo adeegsaday anigana waa kuma qofka aad kaamar qaadatid abbahay qabadka maxaan dhahay inaan ku shaqadabso kiliyanka tumo lama helayo dhakhtarka ka bilahaa maantana sida aan aniga ku jiro dhakhaatiirta dadweynaha ayaa ka caraaday ninkii ma dishay ha waan dilay baraawe waa ka baxsatay aan kuri ninkaas wuxuu isku dayay hawsheenna inuu hor istaago laakiin adiga tooray waxaan kuu sheegay berri inay tahay kulankiinu ugu weynaa marka 10 saac waxaa timaadaa hotel scarbion kaal adiga ma xishoonaysad miya welibo wejigaaga ayaad ihor keenaysaa aniga adiga atoora baad isku malaysan ii sheeg soo ma ogid sawiradaada derbiyada telefisyoonada meel walba inay ku dhegan yihiin ardiga ma qaldilidaa u malaynaa aniga ayaa qaldan weligay garab ku siin jiray adigana nin burcada ayaa tahay garabka aniga aan ku siin jiray weligay waxaad abaalmarin iiga dhigtay wejigan foosha xulla inaad ila soo hor istaagtid maanta damiirkaagase meeqa ayaad siisatay ii sheeg aniga dhaqsaadal maxaad la aamusan tahayna imise lacag ayaad ku qaadatay caruurta yaryar inaad agoon uga dhigtid naaga badan asasukore taxtarag waa khaldan tahay ninkaan shak
fikiree la joogaa ninkan waxaa loogu shakiyey burcad inaas yahay waa la xiri xabsiga markii iska soo fogtayna waxaa dadku cad burcad inaas yahay laakiin aniga ma leeb ahaan wax dambi ee ma laha ninkan xaggeega ninkan godkan waa loo qodooyaa ani ley waa lidhaha 20 kilomitr aan wax ka arkaa laakiin dadka iskaakadaan dheelooyaan weli gacantahay ma soo gelin haddii aad rabtid aniga waa kuukin karaa dadkaas maxaa stortore jeebkiisa mobeel ku jira qof ayaa soo wacay qofkaasna wuxuu dhahay 17 saac hotel scorpions aan isku wada dhimaano keliga maadays meeshaas maxay la hadii wax ku gaaraan ka waran ataa guhaadin ana gariirin ley waa garabkiini जब तू पल्लू लहराने लगी लहरा के घटा तब छाने लगी जब तू पल्लू लहराने लगी लहरा के घटा तब छाने लगी तेरी नाली मदा तड़पाने लगी तूने जो पल्लू गिरा दिया तूने जो पल्लू Thank you.
هلوك مروه هلير لازم لامي لسماها دوحي قراد دقون بلدك تالي لان قربك هاقي كسفين لكن لقو هاقي دنبيت كجرسوسا ديقات كجرتا انا ليوان اي ديل ميقل فاكيسي وقت بضنان كورساي كورساي وركاغ ويسو قاري ديقي هيقا واكباتي مانتانا اندي هيقا وحلا شاقا ليري وحلا شهودا كرون ليب نكيس ليف كو خبتانا لوخ كستا عمرو لازم واهيلا لك عمتيت كجرتا dambiilaha dhabta ah waxa ku aqoonsan kartaa cadeyn mareebo codigu salaana fuuri انتيتكو بحسن يا مانتا اما ماشي استاذ كتوري اما حبيتنا ابو دفاع استجي دماشي وكبريا ليداد خرفت نكاك محوم قاريان وشعبان آيا استجي اين اوي اباي نكاك وعثمات قضاء خطرت ووكبت بادي دماشي ساكو ملين انيقا وفعنا اينا يا نكاك واحد يبونا معركينا دماشي اوكو سلام دماشي بالفير دماشي نكاك ضواهي نشر ايا سيف عنو يغيني او دعاد اه ما انتو حود حيا نولي يغيري بلس اديك وحباك بغن لنك فلكان قيستي بلن ويانيك يا سوق مناي نولي يغيري مرك اوغار اسمح سؤالي يا حبد كوريدي حبد وحو كوريدي والا قرن ايا نك كوريدي حبد واني ناسيو سوكر صدي كعميسا يوكو سوكر صدي وحو نو سوكري سيد ويل كي سوكالي سيو نكا ستن بيجي سوكو بحصدو ايو حبد نو لفت نكا سنة نكا لما هوا قرن ايسان بروانا ايا اللي رادا mana dhaafay ninkaas gacanta ayaan ku soo dhigayaa sharciga ayaan horkeenayaa waana dilayaa ambaasiga nool ayaan sharci muuta gaashana bro waana inuu falkaan geystay ha aniga arkay uu sameeyay falkaan war dhaqtarka indhaha taga adiga sidaan maba ku fiyoobin ilmaha wiilkayga in uu waxa sameynayaa hadii aan dhalin aniga ayaa dhabteeda ku soo koriyay naftiisa inuu ii hurmo ahane aniga nafsadeeda halis ma gelinayo waxay dhibaa inuu sameynayo sideedaba adiga ha iloobin ما صدع انا سيسو قني هي ذمي اللغه افكاك اذب ويال اديك نكاس ما سمع عدو بي سنه مر والبو كغولاي سنايا اديك ايا مسوملي او دوناي ان ادشيد وانا كغولاي سنا وخي عدو كو اسغ واب في انت اغيركي مر باكتيد هدي تيمد بوليس سي كو جيري هوي موكت هرت اني بوليس عدو كو ما ee adu waxa ay weey ninka burcada la jira laakiin aniga waxaan ka baqay meel maxay la isbitaal leeb ayaa gartayga tagan oo dhabta ogaaday adintina isagoo kaliya ku filan ma yasaas dhin leeb garab ma ku sii karay gaarkayga saf waay saddex xabada ku dhacday nolol ii geeris ku dhaxrafay hooyaa xabadahaasna waxaa lagu soo eeday adig inaa ku dhifatay ninka TV garadiya ha ee jurnaalada dhan adiga magacaaga iyo sawirkaaga ku dhigan isbitaalka jeef miishay kartaa tinni ma unta adiga khatarta meesha taal adiga ogma hadana jub isku sii hay aniga waan ogaa kulay bay nande manay laakiin subaxan kala ogaa dadkaas isbitaalka inay ku weerarayaan leeb maxay la sirtan isagu ogaaday Thank you.
waxaan ogaaday adiga dambi inaan lahayn burcadna aad ahayn ninka boorsada oo bambada ku jirtay aad ka soo dafaysay iyo ninka aniga xabadan igu nabar dhawey lama qaf ma ah hal qaf leh gaashaan lahana way ogaho nafqow shay maqwaal yari lacalaad insaan ku fargado dardaaran waa qabtaa iga arkay halo ha gaashaan leh hay waxaan maqlay canuga inuu kaa fakado maxaa ka jira mudane waxa weyaan rusideeduba ninkaa noloshiisa annaga khatar nagu maayso ta kalena aan ku sheegayna waxay tahay ma caddayn karo anigu inaan burcadda gacan saar leeyahay sababtoo isagaaba iminka boolis korinaya sababtuna waxay tahay waxa lagu weydiiyey inspector leb inuu isagu gacantiisa ku dilay markaa booliskan ku baxsanayniba maxaad kaloo akhbaarooda haysa mudane ii sheeg akhbaarta kalan ku haya waxay tahay bambadi hadda ka hor oo cunugu kaa dafaya ayaa xuduudka maarashta nooga soo gudbaysay waxaana soo qaaday walaalkay aniga yar iyo isbatoora towre marka waddada sidee tahay khatarteeda sidee tahay ii sheeg bal waddada mudane waddadu way isku wanaagsan tahay ninka isbatoora towre la yidhaahdana aad baan ugu kalsoonahay badeecadaaduna iyadoo nabad qabta ayay kugu imanaysaa fadhiga ha ka warulantaa okay okay waa mahadsan tahay hadda aniga virusi ayaan u socdaa marka ay ii maadaanna anigaa ku soo wargelinaya waayahay mahadsan halow ayay mudane maxaa ku qabtaa taliyaan kugu ogaya mudane goormay baratay ya kumaata adigu reya horaa waxaa loo yidhi qofka diisa ay dhammaato ayaa dhinta barwaana qofka adinku dilaa magacii si fiican ayaad ugu dhawaaqaysaa wariya yaa firida sakladka kaa dhadhaway wariya hal mar leh horteeda imaada wax arkaaya isku day marayna horteeda timaada eeyo codsigaaga ugu dambeeyey inaan kuu tixgeliya isku dayaya gaashaanle waxaan kuu sheegayaa aniga haddii aad dishid sidaas kuma badbaadaysid maxaa yeelay aniga inaan dembiil ahayn oo adiga dembiilaa tahay leeb ayaa wuuna nool yahay ciidankaagana way qirteen inaad adiga usoo adeegsatay si ay leeb u dilaan taleefonka aad ku hadashina waa lagaa duubay dowladdaa kaa duubtay aniga aqoontaad leedahay melihi oo jaamacad maanan gelin balse waxaan kaliya ogahay ninka gaashaanlaha mushaarka dowladda ay siiso isaga iyo reerkiisaba inuu ku filan yahay marka maxay tahay sababta kuu kalatay inaan burcad aniga inaan kaa dhegaysanaa may kula tahay wariyaha khudbadaada aniga khudbamahay balse waxaan aad ugu xumahay ciidanka waddankeena way indha xiran yihin maxaa yeelay waxay keliya u arkaan ninka burcaddaa oo xuduudda jooga laakiinse ma arkaan cadowga dhexdooda ku jira marna walaalkooda iska dhigaya noocaaga oo kale weliba adiga ma ii sheegi kartaa sababta kuu kalatay dhulkaaga hooyo inaad qiyaantid bamka adiga aad qarxinaysid dadka ku dhimanaya lagama yaabo adiga inaad oysid maxaa yeele wax dadkaaga ah kuma dhimanayo laakiinse waxaan kuu sheegaya maalin maalmaha ka mid a bamka adiga aad qarxinaysid ciyaalkaaga iyo naagtaada inay ku dhimanayaan sababtoo ah bamka aqoon uma laha ciyaalkaaga iyo naagtaada aniga kuma dhahayo waddankayga indiya ayaan badbaadinaa balse waan dadaalayaa badbaadada aan hayo haddii uu hal qof ku badbaado waxaan qarinaa inaan muwaadin ahay ha noqdo xataa qofka aan badbaadinayo cunug aad adiga dhasha burcadka weyn wuxuu joogaa phoenix wariyaa has dhaqaajin waxaan ku dhahaa oo keliya samey okato Thank you.
हेलो शाहनवाज, वो लड़का हमारे बेस से हेलीकॉप्टर लेकर उड़ गया है, तुम्हारी तरफ ही आता होगा, होशियार रहना। आप फिक्र मत कीजिए भाईजान, आज वो यहाँ पहुंचा तो जिंदा बचकर नहीं जा पाएगा। क्या हुआ शाहनवाज? वो यहाँ पहुंच रहा है। ठीक है, तू पीछे जा, थोड़े स्टेयरिंग संभालता। थोड़े को तेरा इंतजार है। ninkaasna hadda sidan ayuu isoo galay, anigana hal bambo ayaa soo badbaaday. Intaan ka badan dadaal ma samayn karo walaal, waan kuu keenay hal bambo. Walaal walaal, adigu waa dadaalkaagaayan ayaad ku dhimatay. Dhibaato male, anigaa ku aarayay dad badan waa soo dira, anigana dad badan waa baaba'aayaan. Hindii bar dhan anigaa la degaaya, anaa yaraynaaya, anigoon yarayn biimayga deganayaan waa u ballan taas.
adiga sidaa doonta samay, laakiin waxaan kuu sheegaa daqiiqada ka bixi dadka way baaba'ayaan feysteynaya. ani mar hore ayaan daaray, sideed daqiiqo bacdina wuu qarxayaa. Dad badan oo hadda inta joogana qayladooda Kashmiir waa laga maqlayaa. Mid Turwana, nin magaalo kale ka yimid oo kugu yimid magaalada ayaa wuxuu kugu cadi shukriyey shicibka walaalaha nafsadooda inay khatar ku jirto. Adiga haddii aad badbaadin karsid badbaadi. Aniga bamkan waa inaan qaadaa oo aan geeya meel dad waxba ku gaarsiineyn, meeshaasna waa badda. Anigoo badbaadada ahay haddii aan dhinto, dhimashadeeda taariikh ayay noqonaysaa buug ayaa laga qoraya. जब तक पास है ऐश करो तुम, जैक मिला था।